waxaana taabanaysa dhibaatada Galmudug ka jirta. Waxaan isugu nimid in aan ka ilaalino dhibaato Galmudug. 11 qabiil ku nool, 11 kaas qabiil inay si siman ugu noolaadaan, inay Galmudug noqoto maamul jira oo ka mid ah maamulada qaranka ka jira inay noqoto. Waxaan u fareynaa fariin, ani shacbigaan u faraa, shacbiga reer Galmudugaan u faraa. Marka ugu horeyso, horta waa in la ogaadaa, Soomaalinu ay ogaataa awoodda inay ka bilaabato shacbiga, shacbigana ay ku dhammaato. Shacbiyo, adinkaa laydinka rabaa inaa maamul yeelatiin, maamulkiinana aad difaacdiin, wixii lagu heshiiyo qaranku ku heshiiyana ay midaas tahay. Sidii loo difaacan lahaa in laga hadlo. Maamulkii markaas doorashada ku yimid ee loo doortay inay dadkan hoggaamiyaan, waxaa laga rabaa si siman oo wadajir ah oo nabad ah inay u hoggaamiyaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena qorqoor ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaan ka codsanaynaa inuu samir badan yeesho, inuu dhimriyo, inuu intuu dagaal ilaalin karo uu ilaaliyo. Laakiin haddana maanta mas-uuliyad degdeg ah saaran oo ay tahay inuu la jaanqaado maamulada iyo dowladaha ka jira gobolka hawsha loo idmaday. Maanta hawsha la isu idmaday ee taagan waxa waaye gabdhahan doorashay dhahaane anigu xulashaan iraa xulashada waaye. Waxaa nagu harsan 2 senator, waxaa ku xiga muxuu ahaa golihii shacabka. Wax kasta iyo wax xoog kasta iyo tala kasta iyo ciidan kasta iyo awood kasta in la saaro horta horeeta siday ku dhici lahayd doorashadaas oo muxuu ahaa aan uga qayb qaadan lahayn dowladda federaalka ee la dhisaayo, iyadoo nabad la raadinayo, iyadoo magaalo madaxda dhuusamareeb nabadgelyadeeda la ilaalinayo, in xoogga la saaro wax kastana laga horumariyo. Wadaaddada waxaan leeyahay, haddaa kursi rabtiinna soo tartama, haddii aad wax kale rabtiinna ha laga wada fariisto oo ha lays qanciyo. Qofkii ka tirsan Galmudug ee wax tirsanaya anigu waxaan aaminsanahay in la qanciyo oo miiskaas lasoo fariisto oo lays qanciyo. Laakiin midaan ka codsanaynaa waa mashaaqiiqtii, waa shiiqyaashii. Maanta dagaal yay noo horseedin, yay qori noo horseedin, yay barakac noo horseedin. Waxa ay taabatay hadalka farxiyo balanballe iyo gurceel dadka lagu qalanayo oo la dilayo oo jidkii la gooyaba lagama danqanine. Waxa hadda laga danqaday maxay tahay haddii ummadda loo dhimrinayo waay? Marka waxaan idinka codsanaynaa muxuu ahay baarlamaanka xildhibaanaha ku leedihiin, gurigiinni waay, dadkiinni waay, dowladdiinni waay, soo dhowaada. Dagaal ha la dhaafo, adinkoo socda imaada dhuusamareeb, doorashadaas la gelayo ka qayb gala. Haddii aad ku heshiin oo ergadu ay idin doorato, cid idin diidi kartaba male oo dhihi karta waa loo diidaa. Nabadda aan ka shaqeyno meel xunay kasoo bilaabatay. Galmudug waxay kasoo bilaabatay iyadoo la yiraahdo lama geli karo zona red way, oo mucaawinana loomana geyn karo, agtoodana lama tegi karo. Waxay meeshaasi kasoo bilaabatay ilaa maamulo kala duwan la dhiso. Waxaan xasuustaa garowatu markii la fadhiyey garow habeenkii, waxaa la ysku qabsaday Galmudug ha lagu daro muxuu ahaay maamulada jira iyo laguma daraayo. Intii waqti gashay aan xasuustaa iyo sidii loogu halgamay, oon aadna ugu mahadcelinayno Sheekh Shariif maalintaas uu si fiican u aqbalay arintaas, inay Galmudug ka mid tahay maamulada jira dhammaystirna ee u baahan tahay aa lagu daray. Maalintaas ilaa haddaa la socdayaan la burburinin. Meel dheeray ka timid, meel sahlan kama imaan, meel dheeray ka timid. Waxaan kaloo aad ugu darsanaa maanta halkan Soomaaliyaanahay, dadka Soomaalidan waa walaalo meel kastay joogaan. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Waxaan aad uga xunnahay oo aad uga xunnahay haddaanahay gabdhaha meeshaan fadhiya maanta, dadkii masaakiinta ahaa ee maatida ahaa ee iyagoo guryahooda jiifa habeen lasoo daabulay oo lasoo tarxiilay oo qaarkood dariiqyada ku dhaleen oo dhibaatadu ay qabsatay oo xoolahoodii kasoo tegay oo ilmahoodii kasoo tegay oo dhibka loo geystay, wayna danqine, wayna taabane. Maxaa yeelay way igu dhici kartaa iyadoo kale, way nagu dhici kartaa annaka. Waxaan codsanaynaa dadkaasaytana waxay xaq u lahaayeen in la siiyo dembigii laga galayna
ودم بعالمي أرنتي قبله هيومن رايتس كشقينا وافديان قبله جنع ستذاها وافديان قبله أرن ماشان وافديان ده كاس دم بيعلق قلة وحن أم هاد علينا إن قدوميا قبلك إن مذك إن إن دين عبدلان سنيرة قيبت اللي باح وقاتي إيه ده كيرير برنتي اللي قيبت اللي باح إقاتين ده كاس مساكين تاه اللي قد داعي دبكة ما أنا أهم ركي كوات هاد كهري دعدي قال كعيو محو هادين عقل مذو أرنتي أيجان ما أنت لحد أحرته ده كمساكين تاه اللي داعي سومالي ماشي كلون هو سومالي سومالي عن وذن هاي حق يعني لقلن حق هدي لقل دباتك أنت حق هدي لقل دباتك أنت أدي هذا مامولك الدولة دبوت لنا يا هبين كي حلي أهاد مامولك قلمدوك ورجي اللي حبغل سطن يشان قوف او صارنا سيديد قاري تدبع عندما إلا إيا حال لينا إيو حال بابور او ميني بسع حفلة داد ورجين تاسيكا سوقي بقالي قدوميها دقمدا قال كعيا محمو عبد النور آذن دوغا دقمدا قلمدوك اي مقالة قال كعيا عبد الرحمن إيا وزير كاريمها قده اي دولة دبوت لان إيو واسكا قوده بيلاها كسوچه دا كونفور قلبيت وقارنتي هالكاس وحا كاد لي اوغاس قود بيلاها كسو جيدا كونفور قلبيد انا وكو هاد لغي افكا اسمي ده قبل خا وحان آدي آد مرلماد وغو محد علينا يا برنابش كان داتي كسو شاقيي قبل كمودو دقموين كيسا لبماان لي انتي كسو شاقيسي اي اوسر هيا وزيري ده وحان لينا وامهسنتين بغول كيبا بغول داد كان ميش مرايا واللي حبغل صد اللي شنق فوي بابور تسارينهن واسديد بابور ومدهومي هاي يا حلوارات ينتقلوا عند مليالا بابور تاسدات كاسارن اختيار كوضاي وحي ادارتين انا يكون فرق البيض يحمر عدان نول بمشو ادارتي اختيار كيسكو ادارتي ايا الله وضع دادل خاسبي مجرو داد امتحان كاللقلي مجرو قفلو بمشو ادارتي اسيق ادارتي با الله وضع كي ربا انو سفر كيسي سيواتو او ديغان او صومالي كمي او سي ادو اساقنا وحان لان هاي ديار بانكون نهي نانكو عم ببحنو ولا لهين مامولك قلمدوغان درس كان نهي وكوضا هذا المي انا ايقونا سيدا سلامي دا اسود او ايان قدومي هاد داق مدا ايا مامولك قبالك مدوغ قلمدوغ ديار وحي ويهين قف كي ربا انو ودن كي ادو عن ربا مركور انا اراهدو ولا لهين دولة بوتلان آدي آد بانك غمهد علينا إن دلالك حوقنا رنتي أي قعانتا كوهيين داتكا ولا لها عقبادة وين خود عضي سيقارة صاحبك محمود عبد النور يو قوبالك يو وزير هذا رنتي سفر كدير ويمد لما انتين آدي آد بانك غمهد علينا يا عفوا وزير دولة وحان ربنا إنان مركلة يو مركلة إنك غمهد علينا ولا له دباتيسنا سو دوين تودي قعان قباشا دي دي ودا تشنتي يا داتك سعودالك الربي سيدا وصف ويسان هذه آد بانك ما هاد علينا وانا كحونا بغلك وبغل دات سوماليا ولا لها انا رنتي عقبات دا انت اللي انا كود عضو وحوا تركي انا حانو تشنية والله انا ايو شروه دي ومد اسكهور كينية ان انت اسو اسلام الله دباتي هذه آد بان رنتي وكر قبنينا سيدا وشاقي وزير رماع عدو حيلاي كرتينا ان غطو مدي قدن بيسي ان شاء الله تعالى مدن يالي مروين آدي آد بوما سنتين قل مدوب أنه رنتي كم تلين هل كان سيد أرشيغة تلي قاسم وأن لو ريقنا بإذن الله تعالى أنت أي غير قل مدوب سيد حسوها إن شاء الله أنه ونين أن أفوض إن سعودة الكوذة بإذن الله تعالى اسم مضي أنه ودوم مضى إيو لمان غير كوفر قلبيت رنتي دور حوقنا غلاقب تشاقاتها ديك مدى قال كعيو سيوه ذا شرعه قل مدوب يبوت لامبر aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa ya runtii garab istaagooda runtii farxad bay noo tahay halkaan caaway koonfurta magaalada Gaalkacyo inaan maamulka iyo mas'uuliyiinta walaalahayo Galmudug aan ku wareejinayno dad Soomaaliyeed oo sidaan la wada soconay qayb ka ahaa dadkii laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood ee maalmihii hadda ugu dambeeyay isaga daba imaanayay gudaha Puntland gaar ahaan wqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo degmada Xarfo dadkaas oo tan iyo shalay laga shaqeynayay sidii loo kala soo cilaha dadka raba inay deganaadaan
gudaha Puntland oo joogan oo wax la qabaan iyo dadka danaynaya inay dib u laabtaan oo ay tagaan deegaanadii asal ahaan iyo goboladii ay ka soo jeedeen ama goboladii iyo magaalooyin kale ee Soomaaliyeed ba ay gaaraan dadkaas oo labo maxaa la yiraahdaa deegaan kala danaynayay qaybna danaynaysay inay Hirshabeelle iyo Muqdisho qaybna ay danaynayeen Baa iyo Bakool ama Koonfur Galbeed inay ku laabtaan hadda halkan caaway waxa maraya tirada la sheegay oo Suldaanku sheegay oo ah 635 qof oo 8 gaari saaran dadkaas waxay ku jeeysan yihiin Hirshabeelle iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho hadii lahayd ma qayb ka mid ah u sii gudbi doonaan waxaan halkan aan walaalahayo Galmudug maamulkooda masuuliyiinta hay'adaha amniga iyo masuuliyiinta kala duwanaydba iyo waxgaradkaba ay qayb ka sii qaadan doonaan inay fududeeyaan habsami u socodka dadkan Soomaaliyeed ee baabuurta saaran ee aan rabno isla caaway hadii lahaydmo inay ka gudbaan maxaa la yiraahdaa Galmudug oo ay u sii gudbaan hadii lahayd Hirshabeelle si dadkii markaas meelaha ugu sakeeyay u socday iyo dadkii sii gudbayana ay sidaas hawshooda u fududaato dawladda Puntland waxay ka soo shaqeysay gaadiidkan dadka wada iyo diyaarintooda iyo la macaamilkooda iyo weliba dadka inay yihiin sida Suldaankuba sheegay dad ayagu danaynayay inay laabtaan oo deegaanadaas ay u sii gudbaan ay Soomaaliyeed hadii lahaydmo laakiin aysan jirin wax khasaba dad tirada halkan maraysa 3 jibaarkeedana ay hadda weli meeshii dadkan laga soo raray ay joogaan dadka badankooduna ay danaynayaan inay gudaha Puntland ay ku sugnadaan hadii lahaydmo ilaa berri aan ka shaqeyn doono dejintoodii iyo kala nadaamintoodii dadkan 650 qof ah ee haatan magaalada Galkacyo habeenkii xalay ahaa ka ambaxay ayaa ku sii jeeda magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle waxayna isku jiraan caruur yar yar ah dumar iyo odayaal waayeela